walaalaha reer Jabuuti ow nimankan walaalaheena een isku hayno loolanka oo bil horteed tuuraha kale joogay annagu ma garanayno waqtigan xaadirka waxa ay ku heshiyeen iyo meesha ay ku tala galeen garanimayna waxaan ogsoonahay in ummada ugu baaqayaan burbur qaran ku bulsho ku diineed ku dhaqaale iyo ku nabadgelyo iyo qaar kale oo badanba walaalayaal haddaynu nahay bulshada reer Jabuuti ee waddankooga jecel dalkeenu ma qaadi karayo dhibaato ma qaadi karayo ma doonayno oo ma karayno inaan noqono taxriirtii masar inaan noqono ma karayno haddaba walaalayaal waxaad ogsoon tihiin ood kala socotiin meediyaga aad kala socotiin in waqtigan iminka daafaha adduunka ay iska hirdiyayaan mawjado badan dabaylo badan iyo duufaano badan raggaasi waxay doonayaan inay mashaakilka aan carabka ku soo jiiday inay maangad inoo soo jeexaan oo ay waddankoodna soo geliyaan innakuna haddaynu nahay bulshada reer Jabuuti waxaan doonaynaa maangadka ay noo soo sheexayaan ee mashkilada ah inaan reerkeenna ka moosno inaan bulshadeenna ka moosno inaan dalkeenna ka moosno maxaa yeelay waddankeennu wuxuu xariir ku yahay nabadgelyada iyo ammaanka iyo midnimada iyuu waa xariir ku yahay xariirtaasi in laynaga dhooqeeyo ma doonayno waqtigan xaadirka ah doonida aynu fuushannahay mar rabno kollaba inaynu noqono dadkii doonida gudta ka daloolin lahaa oo gacmeedna aan isku halaagno ma rabno walaalayaal midda kalena ma joogno doonidaasi waqtigii naaxuudaha laga bedeli lahaa ma joogno ee waa inaan u daynaa naaxuudayaashii khabiirka lahaa badmareenka ahaa welina hogaami jiray khibradda u lahaa hogaaminta waddan iyo dadba inaan u dayno oo inala beegsadaan meel barwaaqa ay nala beegsadaan hayaankeenu uu guuray uu dhaqaaqay wuxuu ku socdaa meel hir iyo doogle haddaba walaalayaal ayaynaan habaabin ayaan layna dhalan habaabinin waxa weeyaan ballanteennu waa bisha 22-keeda iyo ballanteenna oo ah inaan UMP inaan ku daba faylno inaan daba joogsano inaan soo saarno madaxdeenna UMP ee barwaaqadayna hor seegtay ee intaas oo mashruuc soona hirgelisay in kaloo ka badanina ay haatan miiska saarayhiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Yeah, Pedro Dam, no Maduda.
Katrina, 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 Katr